Aynada garadada mid loo ciirsado Arliga qiimiyo cisayn badan kule Maftuuxado caadil hooyo kaay Najma Cabdinaasir Ciise Kaayin waxay dhalatay sanadii 2000 waxaanay ku dhalatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya Dugsiga barashada jacaylka Dugsiga lagu dhigo xaq dhawrka Agadar alle ibaray ibaraydar alle ibaray Dalxiis waxay igu filan qiimada aragga gowacan Waxay fanka soo gashay sanadii 2014 waxaanay ka soo bilowday magaalada Galkacyo halkaas ay ugu dambeyn ku biirtay kooxda Waaberi Puntland oo ka dhisnayd magaalada Garowe Dada uur ka hoose afkan magacaaga deynay dibnaha adiga xukuma adaa degalada qalbiga sidii sawirkii dul sudan Hadaan dada uur ka hoose afkan hadalkaaga deynay adaa degalada qalbiga sidii sawirkii dul sudan Oyoyoy, anna waxaan ku sii daray dunidaba qofkaaga lagu diirsadaayo dhixdiya ayaa muu ha noqdaan ducdaado ku dhakee nasiibka codkaaga danana ha noqdo dawe qalbiyada jacayl degay dusha sare ka naashnaash Tidita badahay